waan dhawaa kulli waad salaam soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada shargaraya dad gaarsiiya soo dhawaada shargaraya asxaabta inoo gaadhsiiya waad salaam kulligi waana idinka qaadan maareyaal soo dhawaada soomaali weyn soomaalida ubaadanya shantii soomaaliya war kulligi soo dhawaada waa mahadsantaa dhalinta reer warfaadarks waa mahadsantaa aad baan ku salaamayaa soo dhawaada waxoogaa dadkan yar sugaynaa dulqaata oo samirka ogaada samraa sadkii helaa la yidhi samraa ninka la yidhaahdo sadkiisu helaa maanta waxaan u malaynayaa waqtiyada badan intaba waqtiyada inta badan waxaan soo geli jiray waqti la kala seexdo ama qolada maraykanka iyo yurub ay soo jeedaan iyo ama africa ay jiifaan ama africa ay soo jeedo maanta waxaan u malaynayaa waad soo wada jeedaan shargaraya asxaabtiina ku shargaraya bahalka gaadhsiiya fikirka aynu gadayno sida aynu xogta ula wadaagna dadkeenna walaalaheenna soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxba idin yeelmaysaan u malaynaya ku dhufto nin walaba taabo lambarku si uu kacaan ka garanaya anaa shargaraysanayan kale taabta bahalka lacagdan kuma fadhiya mid shiino culay la yidhahdaan waxaan ka maqli jiray nacalaa shaydaan ku yaale shargaraya anugu shaydaanka iyo wixii xunba nacalaa ku yaal baan leeyahay waa idin salaamay shargaraya wuu kacay waad shargaraysan laakiin ku taabta inta soo gashaay taabta baalka numberku inuu gaadho meesha loogu baanaa ha gaadho si aan dadka ula wadaagna fikirkeenna iyo xogta dhabta ah ee jirta waan bilaabhayaa aniga lambarka 20-ka hadduu gaadho ama 19 uu taabto lambarku hawsheeda waan iska bilaabaa waa idin salaamay dhammaantiin wacalaykum assalaam baan idin leeyahay aniguna assalaamu calaykum baan idin leeyahay inta aan 500 inuu gaadho ma idinkaa gaadhsiinaya 500 ma gaadhsiinaysaane soo dhawaada warnimo yahow soomaali weyn waxaan rabaa maanta sida aad ku aragtaan ciwaanka laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo haddii loo baahdo arrin yaroo soomaaliya ku saabsan baan ka dabageyn doonaa waa haddii una waqtigu inaga dhicin hadduu waqtigu inaga dhacana labadeena qodob baan ku ekaanaynaa sida aad wada og tihiin ethoobiya waa kii isbeddelku ka dhacay ethoobiya horta waa inaad ogaataa nimanka soo gumaysan jiray ethoobiya ee awoodda ku lahaa dadka layn jiray waxay ahaan jireen niman la yidhaahda abasinia abasinia waxaa weeye waa qowmiyadda tigreega iyo axmaarada shergaraya taabta sheerka dadkaa soo galee abasinia waxaa la dhahaa axmaarada iyo qowmiyadda tigreega labadaasaa dadka gumayn jiray iyagaa dadka layn jiray iyagaa weligood ethoobiya soo xukumi jiray arrintaa isbeddel baa ku dhacay dadkii la gumaysanhayay intaa la gumaadahayay fikirka lagu gumaysanhayay waxaa lahaa reer galbeed arrintaasi way shaqayn weyday qarnigii 21-aad baa la marhayaa dadkii la gumaysanhayay way qaxeen caalamka oo dhan bay tageen waxbay barteen sida adduunka looga nool yahay bay soo arkeen ha ugu horreeyeen qoomiyadda oromada iyo qoomiyadda soomaalida soomaalidu mar horey wax fahantay oo weligeed yaaleed badda ethoobiya maadaama ayna isku dhaqan ahayn isku luqadna ahayn isku diinna ahayn weligeed yaaleed soomaalidu iyadu way ka horjeeday qoomiyadda oromada berigi hore horuday dagaalkaas wuxuu noqday dagaal ethoobiya ay laba cadow oo waaweyn yeelatay soomaalida iyo oromadu axmaarada keliya soomaalida ka badan qoomiyadda saddexaad weeye soomaalidu dhul ahaanna waa dhulka ugu weyn ethoobiya oromaduna waa qoomiyadda ugu weyn ethoobiya labadaa mucaarad markay ku noqdeen nimanka tigreega ahaa ee minoritiga ahaa ee meesha jooga waxay ku khasabtay
inay awoodi waayaan Itoobiya inay handal gareeyaan. Okay, meesha waa laga qaaday. Reer Galbeedku waxay isku dayeen oo isku taxanujiyeen oo waqti geliyeen xumaare inay ku soo celiyaan meesha. Laakiin arrinta waxaa hor istaagay oramada oo ahaa dadka ugu badan ee mudaharaadka waday waqtigaa diidanaana in ay sii joogaan Tigray. Waxaa kaloo ay taagnaayeen Today is our day. Maanta waa maalinka nagii annaga nin aan ahayn ma xukumaayo. Reer Galbeedku taxallujintoodii oramadu waxay hor dhigtay soo dimuqraadiyadeed ma ogolayn ma raadinaysaan ha. Okay, 45 milyan oo taariikh inta lagu nool Itoobiya inay xukumisay ku dhici kartaa. Annaga ra'iisul wasaare Itoobiya leh. Si kasta Reer Galbeed iyo ciddii taageeri jirtay Itoobiya dhan way isku wadaan. Arrinta waa lagu guuldareystay. Waxayna qasabtay si aan Itoobiya loogu kala dhaqaaqin arrintii oramo ay rabtay in la yeelo. Okay, oramo way ku guuleysatay. Oramo waa dad kala duwan 80 qoomiyadood oo qabiil bay oramo ka koobantahay. Maanta haddaad luqadda oramada taqaano oo oramo aan ahay dhahdo oramo wax kaa celinaya ma jiro. Dadka noocaas ee intaa leeg ee nambar kaa leh waad garanaysaan muwaafaqada siday ku yihiin. Waxay ku midaysnaayeen inay xukunka Itoobiya qabsadaan laakiin siyaasadda iyo qaabkii loo handhargarayn lahaa kuma midaysna. Waana ta keentay Soomaaliya inay hadda dagaal la galaan. Dagaalka hadda Soomaaliya ay kula jiraan arrintaasaa sabab u ahayd. Dagaalka ay Soomaaliya hadda kula jiraan arrintaasaa sabab u ahayd. Qolyo aan waxba ogeyn oo gaas dhagoolayaal ah baa dagaalka wada. Markii hore innaga abuuray Cabdi Ilay oo Tigray ay adeegsanayeen oo la rabay in laga mashquuliyo mudaharaadayaasha yaa labadii qoomiyadood ee ugu darraa ee ka horjeeday baa la yidhi Cabdi Ilay ku dhufo oromo. Dad badan baa oromada laga laayay saasay ku bilaabatay. Laakiin waxay ahayd maadaama oo arrintii ay isbedeshay ay waddankii qabsadeen Tigray meesha ka baxay siyaasaddii noocaas ahayd inay bedelaan ee laysku dhufanayo dadka. Qoomiyadda canfarta Soomaalida iyo oramada kushetig baa laysku dhahaa waa isku dad weeye. Itoobiya marka la yidhaahdo qolada kalena Abasiiniya la yidhaahdaa. In yar yar oo shucuubta koonfureed iyo walayti iyo yaa soo hadhay. Arrintii ma aynan bedelin nimankii oramada ahaa dagaalkii halkii bay ka wadeen. Dagaalku yar qaboobay oo ra'iisul wasaaraha la hadlay berigii laakiin halkiisii buu ka soo bilowday. Waxaa wada dagaalkan kale marka aan idiin sheego. Dagaalka nimankii hadhaaga ahaa ee Tigray ahaa oo rabay inay ninka fashiliyaan iyo waxaa wada oramada labada qolaa wada iyo Cabdi Ilay labada qolaa wada. Cabdi Ilay waa la adeegsanayaa isaguna waa dambiil hadda wuu ogyahay. Marka uguma jirta dan in heshiis dhaco nimanka Tigray ahaana ninka inay fashiliyaan ba rabaan. Laakiin geemka oramadu ma ciyaari kartaa maya? Way ciyaari laayihiin geemka. Iyagii baas fashilinayo dowladoodii fashilinaya waxay raadinayaan dowlad bay ahayd. Laakiin dadkii waa wixii Tigray eeday. Tigray arrintii uu eeday waxay ahayd qolo walba Soomaalida la, oramada la, axmaarada la, isagoo minority. Dadka kula degan ee waddanka kula leh haddii aad qof walba waan dilayo xoog baan wax ku meel marnaya haddaad dhaado. Faashil baad ku dambeynaysaa. 5 jeer baa ra'iisul wasaaraha la isku dayay in la dilo. Oo assassination loo sameeyey. Markii dhaweydaas aa farqa u tagayare oo Eritrea joogay baa ugu dambeysay 5 jeer baa way fashilmeen. Oramo geemka way ciyaari laadahay dantoodana way garan laadahay. War maadaama aad xukunkii haysataan guri muraayada nin degan dhagaxmo turtuure ah dadka nabadgelya way garan laayihiin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay nambar yar oo gaas dhagoole ah oo kuwa cawaanta ahaa oo booranta ahaa weeye kuwa dagaalka wada. Laakiin oramo mutacalinkeeda iyo waxgaradkeeda dagaalku ma jiraan. Dagaalkana way ka soo horjeedaan. Siyaasiyiinta oramo dagaalkan way ka soo horjeedaa. Abiy Axmed qorshe wuxuu degay ah Soomaali inuu garab ka dhigto iskaashadaan Soomaalida iyo iyagu ay dagaalka wada galaan. Abasiiniya oo kuwii gumeeyay iska celiyaan coalition ay noqdaan xisbiga talada hayeena canfarta iyo Soomaalida iyo wuxuu dhan mucaaradka oo dhan lagu daro. Arrintaa marka ay ogaadeen isbedello badanna uu sameeyo dowladda dhexdeeda
أحماره يتكره ويهشيين أو أبسين يسكوها عدوا إلى هيد أورم نكر دقي 2 مليون نها في دلي بقر ملا لخبوها وأرسلوا كر كذا كدلي نمك الجمعيين أحماره يتكره بهاين خاصة على إسكو والله الله وحالي لو هذا سوى مقطع أورمه أن وأنا كورتقنه ساعدنا دار إن اللي شو أحماره يعني نمك إلى هذا تكره وكلشين وإسكو جروب وعنا لقد درنا هيا أو ريسان أو هكالة سومالي دا أو أبي أحمد أو يري أن لبان أو أن لانجواج كاغا هكاج لبان محمد أو لانجواج كاغا هكاج قفل بوارد كي يسيد أو سو تربيه ببلشادة لدى حيما دا أنا وارد كاكو كالحتا غينين وحاد قريسو كفيرسو كفيرسو دادك بنادام كالما أفلاقا ديو راديا هن يركاي هدا أنكو هالله يانا إسكالي تلفون كل عقدي سجمة بحسد، أذوق إيه ما أذوق جدًا، حكم مشغول قف بين هذا من تضط ما ضاد ماشي سكوس ومرتضو، أنا ده في الجد يسوي سكودين إذا بدري ده أنا هون نقول، مرضى بعد هذا النقض، أو الكيكيو آب، وأنك أطوره يا مرضى بلانجو وجه استعمال سادة استعمالش، أنا قميل إذا بلقي يقانا يا دقة ما نقص أكره، هيومن بين كبناء آدم كسر الله حرميان ونقانا. dadka sidaan loogu had gudbin baan la soo baray hadii lagu soo baray adiga dadka sidoo loo caayo ma aha meesha meel la isku caayo taleefankaana iska le language kaaga hadaa edeb ku joogaynina out of service baan ka dhigaya intaas aan kaaga baxayo waa charge baan ku siinaya aan ahmaran nimanka la yiraahdo iyo tikre waxay aaminsan yihiin oromo inay cadaw ku tahay oo ay tahay khatar soo socota waana xaqiiqda dhabta ah ee jirta awood oromo haday hesho ahmaara iyo tigre oo nimankii gumeeyay asxaaruma sameeyneyso arinta ay ka dirayaan waa arinta taana ni walba uu yeelila waxa socota hadda waxa jira coalition abi ahmed in loo dhiibo aan eritrea inuu la heshiyo oo baarama iyo shareere lugu wareejiyo oo tigre u leeyahay lugu wareejiyay Ethiopia ahmaara iyo tigre way ka soo horjeedaan maadaama ay ka soo horjeedaan oo dhulka ay diidan yihiin waxa kale ka soo horjeedaan awooda boqolkiiba 80 wadanka oromo lugu wareejiyo arrimahaas waxay keenaan in ay iyagi midoobaan baarlamaanka in la horkeeno abi ahmed ba miiska saaran oo ay diyaariyaan isaguna wuu diiday in la isu yimaado awood buu isticmaalahayaa waxay rabaan inay dhahaan waxbaad khalday loo codeeyo afarta xisbi ee talada Ethiopia haysata waa tikri oo 45 ah oromo 45 ah ahmaaro 45 ah iyo shucuubta koonfureed 45 ah shucuubta koonfureed waxay u badan yihiin ahmaaro qolbo qoladii guuleysatay iska raacaan qolo lagu xisaabtamo haya ma aha ahmaara iyo oromo laakiin waxay ku mideysan yihiin ra'iisul wasaaraha in ay ka qabtaan Ethiopia hadalkayga u fiirsada arinta qorsho abay wataan oo isaga la keenay baarlamaanka hortiisa raaliga ahaada telefoon bay soo galay may maqashaan si fiican haddii maqashaan ilaahay dha waxa la rabaa ra'iisul wasaaraha in la horkeeno baarlamaanka Ethiopia isaguna arinta uu diidan yahay kow Ethiopia ma joogto oromo waa in la iska celiyo oromo ninka iska celinaya anigu waa aaminsanahay ninka ku soo weerara ee fiirin waaya dantiisa iyo dantaada in la iska celiya in la iska celiya anigu waan aaminsanahay laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay isku doon baa saarannahay siyaasadda iyagu ay wataan iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda danta ay wataan iyo taanu iskama hor imanayso laakiin khaladaad badan bay sameeyeen in ay dadkooda iyagu iska qabtaan aan waana aaminsanahay cidii ku soo doonata diinta islaamka iyo tu gaalaba waxay sheegaysaa inaad istifaacdo maatidaada iyo carruurtaada difaacdaan waana la istifaacin malihi laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay ninkaasu innaga hadda wuxuu rabaa inuu heshiisina la galo aynu garab iska dhiganno siyaasiyiintooduna sidaasay rabaan ahmaaro iyo oo tikreena ayna soo laabanin innagana dambayr ugu jirta ahmaaro waxaa kaloo ka dhimanaysa waxay u aragtaa
qodobadan tada heshiisyada waxaa ku jira ee waan yeelayaa uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu aftiin laga qaada dadkaas waqti go-aana la qabsado baa ku jiri doonta. Waxay u arkaan ogaadanyahay inay go-ayso qodobada ay ka hortegayaan axmaar ay ka mid tahay axmaar eritrea in lasoo celiyay iyadoo aaminsantahad u ogaadanya o go-ada iska dhaafay. Marka ethoobiya xaaladeedu halkaasay maraysaa, ogaadanya maxaa ka cusub? Horta dadka bini aadamka ah liidarka waxaa la yidhahdaa kama soo hadho. Haddii qofka adiga liidarka ku ah uu yahay qof ku qancin kara, qof siyaasadda la haysta, siyaasaddu waqti walba nooca ay tahay qof la turubkaa la ciyaari kara haddii uu yahay, ummaddaasu way guulaysataa. Laakiin haddii uuna qofkaasu ciyaari karin turubka noocaasa, sida innaga ninka hadda madaxweynaha inoo cabdi ilay, turubka ma uu ciyaari karo. Fikra goormaa ugu dambaysay day laafti siyaasaddan hadda socota iyo sistamka waa inu wax la qabsado. Dadka isagu uu ka soo jeedo wixii uu samayn kara ee hore wuu sameeyey, waa in uu ka raadiyo weji iyo iyaga dantooda iyo waxa ay rabaan iyo mustaqbalkooda inuu ka fikiro. Taani yeeli kara miyuu yahay marka? Ma ii muuqata aniga, ma ii muuqata aniga. Iikaad mid meeshan aanbalogayso ku meeshantado caytamahayee aan ku qabtay iikaadiya wax yar kan kada ballan waxaa weeye inaada soo laabanin mar dambe. Marka geemkaa nin ciyaari kara ma uu yahay? Maya, nin ciyaari kara geemka ma aha. Siyaasadda shalay wixii uu ku dhaqmahayey damiirku inuu dhintay oo bini aadamnimadu ay dhimatay oo dadkeenna isbeddel badan ku dhacay, qofka bini aadamka ah waxaad arkaysaa qof shalay madaxweynahana dhiidhiyaasa ay dahayey oo maantana wuxuu ku leeyahay aan iska celino oramo tallaayay midnimaan u baahannahay. Midnimadu xaggee aaday? Yaa qaaday midnimadii? Xaggee jirtaa? Meeshee inoogu dambaysay? Adigu markii ilaahay ku abuuray ee dulmiga taageertay, qofkii ilaahay u abuuray ee dulmiga diiday ee dulmiga ka soo horjeedsaday, shalay marka aad ku caytamaysay, shalay marka aad dilaysay, waxaad islahayd dulmiga ha kugu raaco oo midnimo saaad ku heshaan? Misaasaa islahayd? Aqligu hadduuna kuu shaqaynin oo waxa iman doonaada ka fikirin, waxa markaa jooga kama fikirtid? Walo maayna laynaysa gabdho iyo wiilal facebooka dhex taagan oo 24 saac ilinto xaqiiqeeda ku haysaan arkaa. Waa sax, dadkiinni baa la laynaya, waad ka xuntiin soomaaha. Okay, dawladda aad ku faanayseen ee nabadgelyadii buu sugay aad lahaydeen, dadka nabadgelyada laga sugay dad soomaaliyeed bay ahayn soomaahayn oo gobolka degan? Muwaadiniin soomaaliyeed bahayn dadku cabdi ilay laynaya soomaahayn? Liban baan baloogaa miya, waan baloogayaa Liban. Hadduu mar dambe caytama maana arag, mar dambe aan arka cadkiisa waan baloogayaa. Shalay markii aad taageeraysay dulmiga cabdi ilay aad taageeraysay, dadka muxuu dadku laynaya dad gobolka u dhashay bahayn soomaa? Dad gobolka u dhashay bahayn soomaa? Ma dad inugu soo duulay oo kor ka yimid baa jiray maya? Nabadgelyadii waa meel la saaray, markaad meel walba la taaglaydeen ee dadka la laynayo soo dad innaga inaga dhashay ma ahayn? Ha, nabadgelyada dadka laga sameeyo soo dadkeenni ma ahayn? Ha, okay, orama waa inaga shisheysaa, muxuuga difaacilaya dadka? Isweydii adugu, nabadgelyada hadduu meel saaray oo dadkeennii uu laayay, ilan waynu isla qirray dadka la laynaya innaga ay ahaayeen? Dadka la laynayay innaga ay ahaayeen? Dad inagu soo duulay ma ayna ahayn? Dadkii waddanka u dhashay bay ahaayeen? Kuwa nabadgelyu meel saaray shalay aad lahayd haddii ay innaga ahaayeen, maxaa diiday maanta oo ayna innaga ahayn dadkiina kuwa inaga sheegay orama ay laynayaan inuu difaaco nabadgelyadii meel saaray aad sheegaysaan? Maxaa diiday? Taa waxaad garanaysaa in uu ahaa qof daciifa oo calooshi u shaqaysta ah oo niman tikri ah waxay dhaheen iyo darahooda fulinhaya ee dan kale aan lahayn, dadkiisii buu laayay, dadkiisii inuu difaacana diyaaru ma aha. Dadkiisii buu laayay inuu kuwiisii difaacana diyaaru ma aha. Maskaxda bini aadamka wax diidahaya weeye. Hadduu madaxweyne kuu yahay, hadduu nabadgelyadaada iyo dantaada ka talinhayo, hadduu wanaagaaga rabo, innaga wuxuuna yeeli karay wuuna la yeelay. Nabadgelyadii aad sheegaysana meel buu saaray, kaba soo qaad.
dadka u leenayeen laga yahayeen oromo muxuu difaaci ilaayahay ciidanka liyu boolisku maxay qabanayaan uu sheegayay ciidamaan haysta u leeyahay dad meen iswiil tigraa uu yeedhinayay sida ayel reerkiina laabaal lahaa reerkoodi markuu laayay ee gumeeyayna oromo uu ka cabsan hayaa you know why diiga shacabiga reer ogaaday wuxuu isla luguma qabsan hayo oo Ethiopia ninkii qabsaday ku difaaci doona Cabdiilay waa xaqiiqda nafta realist waa inaad noqoto oromada dhiiggana uu ka cabsan hayaa intii yarayda mooyaale ku laayay wixii ka dhacay ee maxkamada la keenay wakiil lahaa laakiin oromaan shacabigaan leh dhiiggiisu waa xalaal iska daa iska caytaa waxaan kada ugu bukaa waa qof buka weeye qof jirro weeye qof aan dhaqan xumo lagu soo koriyo weeye marka macno ma leh wixii caytaa iska caytaa iska dhaaf kuma mashquulayna waxaan kada iska daadar ilaahay baa bini aadamka abuuray inagu ma abuurayna qof dhaqan xumo la soo baray oo markuu dhashay aan loo sheegin bini aadamka sida loola dhaqmo ama aan edeb la soo barin meesha uu wuxuu yimaado fii kulli ilaahin ma fiihi yadax weel kasta waxa ku jiru dhidaade waxaa tahay ma qarsan karsi bulshada la dhex imanaysa marka inaga daaya wixii caytaa caytaabe aniga macno ima sabeynayan kuwa kuma mashquulahaya iska daaya dhalinyaradiina hebel blog lahow iska dhaafa wixii hadlahaya wixii fikirkayga ka soo horjeeda ninkii dood qaba ee fikirkayga ka soo horjeeda halkanaan soo taagahaya hadduu dood hayo u fiirsada hadalkayga ninkii dooda haya ee afkaar haya fikirkayga fikir ka soo horjeedana wada waa soo qabanayaa haddaad nin raga tahay cadkiisa goosan kara doodi kara waxaan ka hadlahayo wax agiinisu ku ah oo xaqiiqa sheegahaya maslaxa iska rader haddaad hunuulaha inaad ka caytanta jeceshahayna caydaan kugu ogahay adiga reerkiinaba caytama wax macnaha ima samaynayo laakiin waxaa xaqiiqa ninkii dood diyaaru ah ee inuu ila doodo diyaaru ee waxaan ka hadlaya inuu ka doodo fikir ka duwan keena raba ilan xogaal baanay waddankana waan wada dhalanay halkanaan soo taagahaya taa macnaheedu waxaa weeye Cabdiilay wiilal tigraa u yeedhahaynahaya reerihiina laabaa la yidhi dhowr kun oo wiilo liyu boolisa ku dhimatay 10,000 oo oromo ana wuu dilay dab inagii inaga dhex dhigay iyo dadkii aynu wada degerayn muxuu difaaci ilaahay marka oromadii saa ahayd ee isagu shalay weeraray dadka muxuu uga difaaci ilaahay ii sheega muxuu uga hadlayahay oromadu dad bay ka dhalatay laakiin kuwana dad bayna ka dhalani way macnuhu libaax yidhi geelaygii gara laysa geelaygii aan libaax malayn ruwaag yidhi oo kale weeye kuwa lama hadli kara soo ma laakiin atoor guyo intiisa ku duqee wuxuu layn karaa kuwa uu la dhashay buu layn karaa oo uu aaminsan yahay in ay Ethiopia ka difaacayso libaano farta soo taago aan ku qabtay libaano farta soo taago libaan ninka la yidhaahdo farta soo taago haddaad diyaar tahay soo qab libaano farta soo taago haddaad doodi karto mise ciidaad ku fiican tahay liban maxamed goday baan soo qabanayaa marka wuu cabsaday liban xaarka iska dufulay baa tahay raar kameradu ma kuu fura kameradu ma kuu furay soo codso ninka liban ma soo baxaya de ma soo taganay farta ma liban wuu cabsanayaa ma isagaa soo baa war kamerada furo kamerada furo liban oo kamerada furo haddaad soo qabadaad leedahay kameradaada furo fur kameradaada waxaad meesha ku haysteed lab qabaamaysaan oo ku tusi doonee inaad waxba haynin liban oo qabso maya liban ma liban ma okaadi salaam alaykum alaykum asalaam afti ana isoo qabatay liban ma maada codsan miya maya waa codsaday wallahi waa rayigaaga waan kugu taageersanahay aad iyo aad baan kugu taageersanahay rayigaad ka hadlaysa abti ma fahante si fiican
Soomaaliya iyadoon baa taqaana inay isdhammayso. Haddana ani waxaan la yaabanahayba oon hal digniin aan u dirayaa gabdhahan iyo dadkan shicibkan dowla deegaanka jooga iyo xitaa kuwan qurbaha jooga ee oynahaye ee inta facebook soo galan iyagana dhahaya yaa muslim ahe yaa soomaali ahe, ha iska dhaafaan waxba soomaaliyeen u yeedhanine, maxay soomaali uga yeedhanhayaan? Wuxuu ilaahay qadara lama sheegay, jabkaa dhacay oo dhan waa la ogyahay waxa aynu ugu dhigay, ma fahamtay? Si fiican wayba iska celin karaana soomaali maxay uga yeedhan, maran baa laynoogu yeedho soomaali ugu yeedhan, waa lagu qoslayaa. Hadda gabadh mar dhaweed ooyay saciil bay ugu dishay, yaa soomaali ah, shalay cabdi maxamed cumar bay usoo cabatumaysay, maantana way barooranaysay. Maya maya, taasu inaga inaga dhalatay way dadka kala geeyay facebook oo saa fadhiyaba ahayd, haddana way ooyaysaa ohin bilaashay meesha ooyaysaa macna male marka ku soco marka waxaan horta anaga horta ilaahay cadowga ha naga qabto. Waddanka siyaasad weyn oo xoog badan baa ka jirta, waxaana ku faraxsanahay ragganaga siyaasiyiinta ma hadlahayaan meelahana ma soo galayaan, laakiinse kolley waddanka dadki lahaabaa u maqan oo usoo tashanhaya, ma fahantay? Caaradan facebookgana 100% dadkan ka hadlaya waa dadan waxba aan isla haynin ama aan waxba aan kala ogeyn oo waxay doonaan iska soo qorayaan. Xitaa dadka qaar baa waa hore la dilay baa la iska soo gelinayaa facebook oo beenba beentii runta beentaa badan meesha dhexyaacaysa. Si fiican marka wallaahi waa ka xumahay. Hadee dadka gabdhaha aniga waxaan la hadlayaa gabdhahan oo lahaya gabdhahan oo amoo waad mashquushay, mar kale aan kuu soo celin doonaa insha allah. Kamaradii buu xidhay markaasuu ileyahay aniga waa la cabsatay liban uu kamarada furo haddaad doodayso. Maxamed Goday wuu kaa xidhanta kamaradu nadar Maxamed Goday, kamarooyinkina waa xidhan yihin, kamarooyinka furta soo qabaad ilaa idin kulliina waa idin xidhan yihin baalada. Liban oo kamaradaadu way xidhan tahay, liban Goday kamaradu way kaa xidhan tahay, kamarada furo ma suubuga ma qabsoomaya. Qofiga raayi duwan baan u baahanahay, qofiga raayi duwan baan u baahanahay, laakiin hadda kamarada furta. Adan ma kusoo qabanaya libanow kamaradaada inay tahay, I don't know. Samsamay gabadhna waa tahay gabdhaha reer ogaaday sida uma hadli jirin maad language-kaaga sisati inaad maad cayda iska daysa gabadh baa tahay, hayna caabaynin gabdhahan waxaa ma samayn jirin inaad eerta baa tahay gabdhaha macaaye cayda iska daa please iska daa cayda. Qof kamaradu qabataan lahayn iyo anugu soo qabo waxa loo dhan waa isku dayayaa. Kamerada taleefankaaga fiiri qof walba oo isoo qabala hawba. War kamerada furta qofka isoo qabala hawba, horta kamaradaada fiiri. Baashi baad ka xidhan aniga inay soo qabaad ugu wareerisayne. Subxaanaka yaa cadiim. Axmed indhow aqligaagii baad hadashay onlf way ku faraxsan tahay buu yidhi xasuuqa maanta oo dadka lagu hayo maadifaacdi waa yahay jawaabtaadu waa midaas maadifaacdi xaar weynayo waa adiga caruurta leynaye maadifaacdi soo inaad difaacda maa adu maxaad qabanaysaa subxaana allah war aan uma garanaya si ay wax idinka yihiin ma idin qabanayo bahalka maadi soo qabanayaa adeer gabadhii hadda ugu soo qabtay qofka aan isku dayba kaamaradiisu way xidhan tahay I don't know what happened. Maxaa khaldan dee maxaa idinka khaldan adanana hadlahaya annaga ilaahay hadal naloo dhiibay haddaydaan kaamarada furinaynine marka nima yahow arrinta muhiimadda leh waxaa weeye arrinta muhiimadda leh waxaa weeye qofka bini aadamku waa inuu realistic noqdo. Shacbiga la xasuuqahayo cabdi ilay oo shalay na ka dhigay dadka
oo kumayaal qof dilay oo kumayaal qof jeelka ugu jirto in uu ka hadli waayo xitaa dadka la leynayo haddaad u aragtaa adigu wanaag ama d d s i dahay ama dowlad deegaanka dahay ama onlf ahow haddaad adigu u aragtay inuu ka hadli waayo ina wanaag tahay dadnimadaada wuxuu u dhiman yahay adigu isku laabo ilaahayow yaa dhaha gabadh maskiina soo qabo xidh oo aan waxba galabsanin ilaahayow yaa dhaha xadka intaad ku duusho qolo soomaali ahoo meel iskaga rafaadsan oo soddon sano dowlad la'aan ahaa xadka ku laa laakiin waxaa xaqiiqa oo inaan isu diidayna cabdi ilay fule inuu yahay fuli xaar weyn oonan dadkiisa xitaa difaaci karin waana xaqiiq wayna muuqataa waynoo muuqataa ogow saddex beri gudahoo 63 qof baa dhimatay oo aynu arkaynay oo ilmo laba ilmood oo laba jir iyo saddex jir ay ku jiraan dhabarka inta loo saaray lala dhacayay gabadhii dhashay iyo iyadii aad arkayseen oo naaskeedii la jaray xasuuqaha nalaga daayay xitaa kama hayno adigu ficil iska dhaafay xasuuqaha laga daayay dadkana xitaa ma hayno jaahilnimada iyo maskaxdaadu inay fahmi weydo waxa jira iyo inaad waxa dawgu uu yahay aad garab marta adiga oo garanhaya waa arrin dhibaato ku ah deegaankay dhibaato ku tahay ugu deegaankay dhibaato ku tahay midnimada dadkana dhibaatay ku tahay dulmi inaad taageertana dhibaatay nagu tahay qof calooshii shaqaystaa oo calooshiisa ka fikiraaya rabbi khaalaq oo dalaq inaad iska taageerto oo dhaahdo hebel baa sidana madaxweynaheennoo baad iska leedahay war waa yahay annagii wuuna dhammeeyey oo innagii wiina dhammeeyey raas maanta dadka waddankaa deggan ah oo uuna cabdi ilay dhib ku geystay uuna taabanina ma jiro muxuu difaacilahaya dadka isweydiintaa kaliya waay waay weydinka ooya haye shalayna dubaanka tuba haye haqeeqeeqada haye waay uu difaacilaya ciidanka liyu boolisku muxuu qabanayaa ma dadkeenna inuu laayaa loo sameeyey mise inuu dadka difaaciyey sheegay idinku maxaa loo sameeyey waxaa loo sameeyey atoor guyayntiisa ku duqweeya dadka inuu laayaa loo sameeyey riisan kale oo loo sameeyey ma jiro haddayna saa ahayn dadka waa in la difaaco waa in laga hadla dantooda waa in la sheego waxa jira anugu dadka ilaahay ba abuuray ma dad baan abuuri karaa dee idinma abuuri karaa dee reer jigjigow idinma abuuri karo dulmi qof wada oo idin xukuma oo dadkiina gumeeyey in aydaan dhihi karin gunnimada nagadaa in aydaan dhihi karin intaad isu timaadaan odayaal iyo cuqaal iyo waxgada baa leedihiine ciidamada madaxweynaha tahay ka hadal oo difaac dadka inuuna ka hadli karin oo dadnimadiisu ayna siin karin ilaanu waan aqaanaa anugu dadka suuqa cabdi ilay ka bartay mayhi ragga markaad aragto qofka hal eray oo ka soo baxay oo miidiyaha ka hadlay aad wuxuu yahay garanaysaa ma hadli yaqaano waa fuli xaar weyn ereygaasu khalad haygu ahaada languagekaygi maahe waa fulay weeye waa tukaaadka roora qof baa maraykan ka hadlay ama yurub ka hadlay oo reerkiini baan xidhxidhahayaa intaasu ka adag yahay intaasu idinka madantiinnaa maya qofku waa inuu hadli karo fikirkiisa waa inuu dhiiban karo waa in la mucaaradi karo waa in la dhihi karo waad khaldan tahay intaa haddii lagaa waayo nathin dadkaaga inaad layso macnay kuu samaynaysaa maya iyagaad wax ku tahay meeshan iyagaad ku timid haddaad taa samayn karin nathin baa tahay war aad baan idiin salaamhayaa insha allah waa wuu ii qabsami waaya aniga ma garanayo wax khaldan laakiin hal gabadh baan soo qabtay qofkii aan gabadhaha wuu ii qabsoomi laayahay ma garanayo si ay wax u jiraan qof walba oo iga horjeeda fikirkiisa inaan dhegaysta waan rabay laakiin anigu dee kamerada ma khasbi karo ma garanayo xaggayga ma aha sababtoo ah gabadhiiba waa soo qabtay laakiin waa xaggiinna waxaan u malaynayaa maanta inta ii soo gashay khadku waa idinka xidhaya aad baan idiin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullah